agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Maxamed Xasan Dirir ayaa wasaaradda horumarinta biyaha ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale hay'adda Safety Children. Waxaana wafdiga iyo agaasimaha guud ka wada hadlay mashaariicda dhinaca biyaha ee Soomaaliland ay ka fuliyaan. Markii uu soo dhammaaday shirka labada dhinac, waxaa ka warbixiyay qodobada shirkaasi ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Maxamed Xasan Dirir. Waxaanu ka wada hadalay mashaariicda biyaha ee ay dalka ka fulinayaan African Development Bank, in gobollada Soomaaliland qaar badan oo ka mid ah laga fuliyo mashaariic biyo oo ummadan Soomaaliland waxtar weyn u yeelan doono ayaanu ka wada hadalay. Shir ballaaran oo waqti dheer qaatay baan wada galay wafdiga, oo runtii qiimo weyn nagu lana aad baan u soo dhaweynayaa. Gacmo furan baanu rabnaa inaanu ku soo dhaweyno iyo Soomaaliland, waxaanu leenahay soo dhawaada. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirka la qaatay agaasimaha guud ee ka socday hay-adda Safety Children iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Mashruucani waa mashruuc oo maalgeliyay Banka Afrika oo lacagta la soo mariyay IGAD. IGAD aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay wixii waxqabada Soomaaliland, ummadda Soomaaliland ku nool masaakiinta. Waa wax la sameeyay. Mashruucuna waxa weeyaan magaalooyinka maahe, waa mashruuc baadiye oo xoololeyda iyo beeraha iyo xoolo dhaqatada loogu talagalay weeyaan. Waxaanu maanta ka wada hadalay wasaaradda biyaha mashruuca qaabayntiisii iyo sida hawsha loo bilaabi lahaa. Mashruucan oo dhowaan haddii ilaahay dhaa ka bilaabmi doona Soomaaliland, oo aanu filayna in wax badan ka tari doono baahida biyaha ee ka jirta Soomaaliland. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa degmooyin door ah oo ka mid ah Soomaaliland. Waxaa ku jira ceelal la qodi doono oo ceelasha dhaadheeraya, waxa ku jira dhaamam, waxa ku jira kale dhaam kale dhaa subsurface dhaam. Waxaan maanta markaa isla garanay wasaaradda in mashruucan dedejino sidii loo bilaabi lahaa hadii ilaahay dhaa. Waxaan filaynaa sanadka soo socda horaantiisa inay hawlu si fiican ku bilaabmi doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, iyo tiim ka socda IGAD oo iyaguna qayb ka ahaa kulanka. Wasaaradda biyaha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaa jira mashaariic kale oo biyaha oo aanu Soomaaliland ka wadno, oo ay ku jiraan ceelal aanu qodno, barkado iyo qaybaha softiga ah ee la yidhaa wash iyo sanitationka. Agaasimaha guud ku cusub wasaaradda ayaan isna fursadan uga faa'iideysanay inaan soo dhaweeyo, kuna hambalyeeyo, oo ah kulaynin dhalinyaro ah oo aan filay wax badan ka qaban doono. Biyuhu saynu ognahay waa nolosha koowaad, waa wax daruuri ah. Dalkeennana biyo la'aan baa runtii ka dhacda marar badan. Marka inta aanay xilliyada biyo la'aantu iman, jiilaalka wax fiican in loo diyaar garoobo. Save the Children magacaygaasa ka muuqata caruurta ayaan focus ka siinaa, laga caruurta qoysas bay ka mid yihiin, waana dadka ugu nuguleen marka ay dhacdo biyo la'aantu ay saamayso. Saa darteed baanu mashaariicdan iyo kuwa kalena wadnaba priority-ga u siinaa caruurta iyo wixii la xidhiidha. Ibraahim Jakar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.